وفتيكم بلادني وهو قامين يوسير كوري خيرات بيها سومالي لان مدن باشا علي تشامع سلامركانا كميد اهو قانك سراحيس ومعارض كي ودن ايا وعي قلن بلادن او دارن نتسيدي بلشد وكودغن قبل كسناك ay codkooda u sii lahayeen xisbiga mucaaradka ee wadani ka bilaabay degmooyin hoostaga gobolka Sanaag waa deegaanka Dibqarax Arda Fiqufuliye iyo degmada Orbogos oo dhamaantood ka mid ah gobolka Sanaag waxana waftiga si balaalan lagu soo dhaweeyay deegaanadaas dadka deegaanadaas ayaa ku dhawaaqayeen inay u baahan yihiin isbeddel isla markaana ay la garab taagan yihiin codkooda xisbiga mucaaradka ee wadani waxana ka mid ah hadalladoodii saakaro marka ma aragnay halyeeyii qaranka waxaanu qaadanay koobadii wadani caamilaheedii alay waxaanu ku waagarisanay kulmiye laakiin saaka marka aanu baasha aragnay waa tuuray calaamadii kulmiye waanaga sidana ku weyn kani waa degaan abaal badan ku haya waa degaan qadarintaada iyo aragtidaada iyo markasta joogidaada jecel taa waxaa keenaya wasiir waa tahay wasiirkii waxqabadka soo gaarsiiyey sii dandheer u dhahaysa sooliya Sanaag maanta wax kastoo aad naga codsato wasiir waanu qabanaynaa codka iyaga oo dhan adigaa kasbaday adigaa nala diiwaangeliyey adigaa nala nagula soo kifaahay adaa waxqabadkaagaanu ka dhadhaminay kulmiyay intuu jiray kaagaanu ka dhadhaminay eegas wasiir baasha cali jaamac gudoomiye ku-xigeenkii hore ee gobolka Sanaag mudane naaleeye axmed shiikh oosna ka mid ah hoggaanka sare ee xisbiga mucaaradka ee wadan siyaasi cismaan durraan axmed kaar ayaa iyaguna shacabka kula dardaarmay inay codkooda ugu hiiliyaan xisbiga mucaaradka ee wadan sidoo kale waxay mas-uuliyiintu ka dhawaajiyeen in xisbiga kulmiye ka baxay heshiisyadii lagu gaaray deegaanada Orbogos iyo Cadeeye wadani u noqday waxa weeye ugu soo wareegay waxa weey axdigii halkaa laydu kula galay ayaa laga baxay ka axdigii qoraa ka baxay ballanqaadta ma meenu ku aamini karaa wadani waxaan ka sidnaa inuu axdigaa urboogayseed ee laga baxay fulinayo urbogosu ballan qaaday waxay ahayd inuu la dagaalamayo xaalufinta dhirta iyo deegaanka miyaa dib u aragteen marka waxa weeye xisbiga rajada xisbiga wadatashiga waa wadani waxaan idiin sheegayaa go'aankaad qaadateen waa mid ay idinla qaateen dhulbaxanta weyne iyo arti waqooyi iyo dhammaan soomaalida maanta waxaan ku walaaloobaynaa ku badbaadaynaa bashbash iyo barwaaqo wada wadani soo ballanteenu wadani maaha inaan xisbiga wadani ee runta sheegaya loo codeeyana aad iyo aad baad ugu mahadsantahay reer Orbogosada yaa miidiyaha ka lahaa in rameeyey annagu halka waxaanu ku leenahay muuse meeye war muuse cagaad ku ogeydeen muse meel laal meel ku wadnaa ma jirto halkan cirra laga dooranayaa oo ku soo dhaweynayna madaxweynaha waxaanu leenahay fuquus quraanka maxamed bashiir nuur greek aerial tv degmada Orbogos ee gobolka Sanaag